way bismillaahir rahmaanir rahiim waa mahadsantahay macalin cabdi saabir iyo mahad salaad iyo ninka liraa odowaa iyo xildhibaanada badan iyo kamaal guutaale runtii way kaga mahad celinaynaa dhabaaradayga iyo hawshaad meeshaan u joogtaan annaguna adinkaan inu soo booqanay iyo hawsha meeshaan ka jirta runtii waan un kala maqnayn waxba kuma aana kala bedelayn waxaanan rabnaa inaan dadka shiirkole ee u dhabar adeegay inay ma garanaysaa cagajuglaynta iyo muxuu ah howlaha meesha ka jira u dhabar adeegana u mahad celinaynaa dalkaanu wuxuu joogaa runtii meel adaga laga keenay maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu ka aado waxaan qor isku dhibi ahayd waxaanan hadda weli kula talinaynaa in aqligu shaqeeyo lagu laabtana tayndhadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha laba sanaan ku darsaday iyo baarlamaanka waxaa layidhaha laba aqal weeye aqalka mida oo weliba aan dhammaystirayn in intii meel laysugu geeye la yidhaha doorasho iigu dhufo waxa kalena anaa difaacanaya qorana dabada la qabsado ee la yidhaha muxuu ahaa ciddii i diida waa kusoo duulaya runtii ma suurogelayso magaalada muqdishona sida looga bartay runtii magaalo hadda qabqab iyo muxuu ahaa qori wax looga qaada kara maahan waanaan halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer shiilkore ay bilaabeenna waa ugu mahad celinaynaa shiilkolena markii ugu horreeyday dowladdii kacaanka lala diriirayana qeyldhaanta ugu horreeyda xaggeedii ka bilaabatay xaaladay bilaabaanna runtii waay ku dhammaataa dadkan shiirkole degan bilowgii horena ayaga keen haddana bilowgan waxaan u malaynayaa inay u horseedi doonaan dimuqraadiyad iyo meesha loo socdo in lagu laabto way kaga mahad celinaynaa walaalo kale iga dambayn doona runtii haddii markii hore layslahaa sheekadu waa soco kartaa waxay markhaati ka tahay inaysan soco karin hadda kormeeran ka nimid meelo badanaan soo marnay magaalada aagag badan iyo muxuu ahaa meelo badan oo dhufaysay looga jiro iyo ciidamo badanoo runtii u diyaar garoobaya inay dimuqraadiyada soo celiyaan yaan ku soo marnay kuwa badanoo hadda usii diyaar garoobayana runtii way jiraan intaan ka ognahay waddankan marka yaan muxuu ahaa la kala googoynin yaan ciidamada fursada laga saarin ciidamadana runtii waa uga mahad celinaynaa xalay in intii la amray ay soo aadi diidaan inay walaalahoodii shalay ninkii jananka ahaa ee shal u lafa dhabar adeegayay inay dhahaan waa kusoo duulaynaa inay diidaanna ciidamada uga mahad celinaynaa runtii ciidamadana waxaan isleeyahay sharciga qoftii sharci haystaa loo shaqeeyaa niman sharci haysan in loo shaqeeyo meesha kuma jirto marka aaday ugu mahadsan yihiin raggii xalay arrintaa ka istaagay walaalkay maxamed cabdullaahi waxaan leeyahay qaraabaan nahay qaraabanimada iyo xididnimada iyo walaalnimada iyo waxa laysku yahay ha shaqeeyeen magaaladan sidii lagugu soo dhoweeyo waad garan kartaa sidii muxuu ahaa habeen iyo maalin banaanka loogu taagnaa waad garan kartaa inaad ku sagootido xabad iyo beebe iyo dagaal runtii kaa filmayn ninkeedna ma tihid la taliyaashaada runtii halkaa ku wadana iga jooga dhaha adiguna runtii ha usoo laabo walaal ma aadan joogin wax magaaladan ka dhacay maanta meeshay joogto waa meel runtii dimuqraadiyada hore looga soco karo intaasaan rabaa inaan ku soo koobo walaalaha kale iga dambayn doona aqligu ha shaqeeyo maalin soo qaadaan joognaa dalka iyo dadkan waa u duceynaynaa in ilaahay muxuu ahaa meesha loo wado uusan aadin waa mahadsantay walaal kale iga dambayn doona cabdullah bada saxaafaddu waa salaaman tihiin salaan kadib waxaan maanta soo booqanay xaafaddan shiirkole waxaan aragnay runtii deegaan nabdoon dad jecel nabadgelyada bulshadii aan la kulanay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aada u naceb dhiiran ay ka go-an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad waxaan aada uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii aheed ay gardarro laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii ku soo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan iyadoo weliba bil rabadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur laakiin waxaa nasiib wanaag ah inay indhahooda ku quus qaateen ay ku dhici waayeen ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaankan runtii waa xaasid qof ki raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido laakiin waxaa ii muuqataa inaynan
يعني مسؤولية إسكداية وح إنسان بين هذا النماء حتى ينكجر القلوب تود أرنتان وحي كبلا باتي جنرال صادق جون أورونتي كوهد لي وح صحة جنرال صادق جون نورده ما هين وحدين بيئة وردال كان دور شهاء هذا ماشان هبل سود اللي هبل كدول كما شقين كرنه وما داني وحي كوه الشيء سي أن كوش غيني أنا دارنا وحنا لقاش غيني ما أهني وروحي أن ذلك عندك أنا دارنا أنا دررنا أنت سالك قومي أنت سالو جسد دولي طبعا وحنا من سنة هاي هذه شر قل هذه أن دولان أصل كيس دولمي هاي سوق إني نقولي سنة أنا من سنة ninka leeyahay Ahmed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 February intii ka horeysay saraakiisha amarada oo siinayay haba qaldanaadeen waxaan dhigi karnaa masuuliyadeeda asa qaaday laakiin waxaan aaminsanahay sargaal kasta ee ka shaqeynaya ciidamada qaybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay in aan marna sax ahayn amar kasto oo siiyo oo consequence la ama cawaaqib ka dhala karto inuu nan ka marnaaneen birina ka noqoneen waxaan aaminsanahay inuu nan birdhihi kari doonin kama ay ahad iyo waa la ifaray iyo halkaas ay ka baxday cidii ka qayb qaadatay ficilada fooshaxun ee u fakanay maxamed cabdullahi farmaajo anagu waxaan aqoonsanahay intii 8 February ka horeysay waxaan aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed laakiin intii ka dambeysay waxaan aqoonsanahay inuu yahay hoggaamiye kooxeeda kaliis talisa doonaya inuu dalkan dadkan dumiyo laakiin waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed inayaan ogolaanaynin aqbalayne sadan iyo dhowr sano kadib inay ku laabtaan xukun kaliye talis waxaan aaminsanahay maanta maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu fafakanayaa qori iyo fowdo waxaan qabaa qofka ugu tabarta yar ugu liita inuu yahay hadii xagaas laado maanta laakiin dadkan Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir lahjaceyl farabadana wuxuu ka hayaa dowladnimada lahjaceyl farabadana wuxuu ka hayaa deganaanshada lahjaceyl farabadana wuxuu ka hayaa in ummada Soomaaliyeed ay wada joogan maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan u sheegayna lahjaceyl wuxuu ka hayaa ilaaha burto majir waa garan karnaa laakiin waxaan u sheegayna inaan soo jeedno nin ballan leh ma ahan haduu ballan leeyahay wuxuu fuli lahaa ballamihii ummada Soomaaliyeed hortooda uu ku galay laakiin anagu ballanaan leena waxaan u ballan qaadayna inaan aqbalayn kaliye talis waxaan u ballan qaadayna hadii uu diido wax ka duwan in sanduuq la dhigo oo doorashada Soomaaliya oo fil Soomaaliya ku baneeyo doorasho qof iyo cada inuu qasab ku fadhi kareen ama xuquuq ku fadhi kareen Frentas oo ku midaysanahay waa naga go'an tahay waa naga dhab maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan rabnaa wax dhabka inuu noo sheego ama doorasho uu naadiyo oo aan doorasho galno bir u dareerno doorasho sanduuq la dhigo oo la codeeyo cada uu ka helo wali waa ogolaanayna laakiin 8 February inta ka dambeysan ku sii jooga maalin qorana ka aqbalimayna ama santii anani gacan ku xirsho maayo gacanta waxaan ma qaadi karaa qaaday isku day eli karaa بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله marka hore waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka dhamaantiin inta halka fadhisa oo saaxiibada xildhibaanada iyo bahda meediyaha iyo dhamaan saraakiisha iyo cid kasta oo halkan joogta waa shir kol ofishaale meesha aan hadda joogna waxaan u maleynaa inay xaafada xamarka mid tahay in dadku ay wada ogyihiin waxaan marka hore rabaa inaan mahadcelintayda ku biiriyo saaxiibada halkan ugu soo dhaweeyay oo xal halka ku soo hoyday oo rabeen inay la wadaagaan dadkooda waxa ay qabaan oo saxda waxaan rabaa inaan afar meelo dul istaago meesha ugu horeysa waxa weeye baarlamaanka waxa la yiraa Soomaalidu baarlamaanan markasta iska maqlaa waxaa shaqo dheere waxaa wax gaabshay waxaa shir baarlamaan ayaan maqlaa baarlamaan laba aqal waaye aqalka sare iyo aqalka hoose la yiraa golaha shacabka iyo aqalka sare la yiraa dalka Soomaaliya u dhisan yahay 4 sano uu shaqeynayo anuu senator aanahay madaxweynahan wax ka doortay shuruucda meesha yaala oo aad aragteen oo dalka lagu dhaqaayna labadaas aqalay mareen oo madaxweynuhu uu saxiixo horta marka koobaad Soomaaliyeey
وإن أوجاتان ذلك الله بقى قالوا لي هاي هل أقل مال وح قل الشعب ليرا أو صومالي وح كشر يي كرا رغم كرا هرتيني سنجرين وإن صومالي ذي أوجاتا وأنا إن أدميديو أوجاتين بارلمان هدد مغشين لبدا قالوا قلها الشعب كده مركات شيء جيسي وحكلوا ربا إن شرعية دي وح أي كشاجين أو بين أبورك هاي وكنتن يتضوا قفود وح هلا ننحل دبان هو ماشك هلا annagoo konton iyo todoba qof oo ma gudoomi karno golaha shacabka oo masiirka Soomaaliya asoole nin xil dhibaana inaad maqliisay aan u maleeyna marka konton iyo todoba qof oo golaha shacabka qayb kamida ah oo qeylo u jooga oo muraalki ka dhintay oo u qaba inaan kursi dambe soo helayno le hadaan hal sano mushaarkeen iska qaadano mushaar Alla idin ma siiyo helina maysiin saasna mushaar maaha horta kuwaas meeshaas iimaanka Alla ha gelsho meeshaan dalal laga shaqeeya aniga Cabdi Axmed Dhuxulo baa leeyra dhigdheer waynaan isteedo maalin lix bilood laga joogay inaad maqasheen u maleeynaan yiri kaarkaygu 27ka koob iyo 30ka December uu ku agya waxaan si sheegay dad iimaan la inuu meesha fadhiyo oo aan rabin dalku inuu doorasho aado xil dhibaanad u horeeya intii umbaana ka soo baxday een haday 200 300 iyo 20 iyo 9 ka xil dhibaan sharciyad umada dalka ay ku dheereeyaan haday isu tagaan labada aqal waxa dastuur waa dadka umada loo qoray dastuurkaasa wax walba ku yaaliin madaxweynaha 4 sano maalinta la dhaarsho baarlamaanka 4 sano oo maalinta la dhaarsha wixii ka dambeeyay waa inay doorasho galaan waxa dheeraaday oo hadda kor laga soo sheekay ayadoo doorasho ay socoto waqtiga 2 bilood 3 bilood 4 bilood la dhex galshay waa arintaas baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo wixii soo baxay oo labadii sano ahay Saadiq Umar Xasan general kan kaaga niyadnahay mana suurageli karto hadii wax la dheereeyana in fidna dhacayso dalku halaabaadi oo sheegay waa kan halawgi miyaan gacanta ku hayn meedan la aadino caawa asbuuca kasoo wareegay manaan halawgi gacanta ku hayn Soomaaliye Saadiq aan kaga ra'yinaa waa inay qof walba ogaato hadii na la soo qabalahay anagana hana la soo jirsho odagi saaxibka ah maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaxibka ah xididka ayahay degdar iyo saadiq meel wuxuu wada miis aniganii soo jiray horta taasi waa taas waa arinta baarlamaanka waxa ku soo xiga waxa la yiraahdo doorasho dalkaanu anaga ilma ay rasmi in dibuuxi Soomaaliya intiis in dibuuxi weysay ay inta dirtay kala tagtay wixii lagu kala tagana ana meel fadhinaa xukun iska haynahay waa lagu heshiin waaye 21 sano uu socday markii dambe meel cid laa ku dhamaaday ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhamaato ama in adeerka ay ahaado ama meel fooka ka yimaado Soomaali qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala le doorashay ku kala leed 4 sano waa taayir qof aan wadnaha laga xanuujina ama xil dhibaan han noqdo ama madaxweyne han noqdo 4 sano waa dhamaatay ninki kursiga madaxweynaha raba waa inuu doorasho u soo diyaar garoob nin xoog ku haysan kara ee waliba dadka ku soo hujumi kara habartii adoogi ma dhalin dadkan wax kale ma yaqaanin qorayay yaqaanin qoragiyan loo celinin 20 sano ka soo wacdinayno lahayn naga daay qorage bilaawgeedina hadda cawada faraha lagu hayaa hal laga leexdo taladaynu taas waa hadii laga leexan waayo nin horo odayho oo ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ka hadla hadda koro yiri hadii la leex hadii waxyaabaha qaar laga leexdiido waa la dirraa huur meeshan hadii dagaal yimaado wuxuu sidee hadda yihiin ahaa maaya hal laga duwo dalka dagaal waxaan maqlay meelaha saraha la jabina sarahaanu sharaf iyo gobnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahayna kuma dhisna waa ku gumaysana hadii kala sarahaanka adduma kuma dhisne wariyaan lagu qaldamin hadalka hadaladka saaso raqiista waxaan rabaa inaan u sheego maxamed abdullahi farmaajo qof kale mas'uuliyadda la qaaday ma jirto kuwa ka hoos hadla ma naqaan anaga maxamed abdullahi farmaajo dalka doorasho uu doorasho lagu dhiibay taayindadi ku noqo taasa lagu kala baxsan kara qofka wax ku helay ku helay halka wax ku hel shalab waa tii lagu sacbiye marka taayindada wax ka soo qaadato haddana waa lagu sacbina laakiin qofki ra'yigeega ka soo horjeesta hal soo xiro qofki ra'yi meeshaan waxa idin sheega Soomaaliya maxkamada ma jiraan laba halnima ay waxa ka soo baxay Cabdirashiid Janan inuu dambilay oo la soo qabana markii u dambeysay gabadha taliye xigeenka booliska ho baafinays qofti aragtaa ha soo sheegto ayadoo leh waxaan noogu xigta filo Soomaaliya soo ka dhex qudbayna
oo aan dambi lahayn saas joola la soo qabana ninka leera Cabdirashiid Janana waxa laga soo galbaa balad xaw ma wa gedo waa heshiis dagaal damba ka dhici ma ana kala taga inta laga riida amiya wariga ki jooga waxaas war waxa laga joogo wallahi san ku dhaleen iyo billahi laga joogo waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaybahooda kala duwan gaar ahaan kuwa nabad sugida iyo kuwa booliska haram cad leeyra waray dhageysta war ciidamadan meeshii laga keenay anaga anuu oday soo joogana waxaan soo joogay ayadoo askartu ay gaar gacan riixdan soo joogay khasaaradii ugu badneyd ciidamadii ku dhacday markii dalku burburay nolola soo muuqata yaa sameeyay ciidamada diiwaankooda hadda ay haystaan yaa mushaar u sameeyay lacagtay qaataan xaqay ka timaada dadkay u shaqeeyaan u yeeyihiin waray is wareysta askaray waray saraakiilay jooga warwa nolola hadda soo bilaabatay dalka aniga ina askari booliis arko waxay mararka qaar iiga karaamo badneed wax kasta iiga karaamo badneed maantana qalbigayga waxaa ku soo bilaawday madmadow war jooga 20 sano kadib ciidamadu meel fiican ay u socdaan waa la dhisaa cadaw ay leeyihiin cadaw uma tihidina dadka Soomaalida shacabka ah oo canshuurta lacagta laydin siiyo laga qaado dibadda laga ma keeno lacagta laydin siiyo waxaa baxsha dadka xamar degan dekedda xamarayna ka soo dhexbaxda haday xiranto mushaar qaadamaysiin wallahi maxaa Cabdullaahi Farmaajo idin siinay mushaar haday xiran heeska xirinina oo dagaal sokey xamar ha ku dhexgelinina adinkana intaasan idin diraya waxaan rabaa inaan midda ugu dambeeyso uga baxay ay noqoto dadka xamar degan war dadka xamar degano meeshan dagaal ma yaalo yaa ku dir xamar oo guriya xamar jajabshay waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo guriya xamar adinka jajabshay shalay dagaal sokeyad ku jajabiseen dagaal sokeyana ma jiro siyaasada jirta siyaasada doorashooyinka taageera in doorashadii la qabto qofti doorashada diidana masuuliyadda loo saarshe meel kasta looga soo jeedsto intaas kaliya la idin ka rabaa dagaal xamar ka dhacaana ma jiro ciidamada waxaan uga mahadcelina inti garatay ama garan doonta inaysan ku duulin warsaadda Cumar Xasan generaalka yaa ka dowlad jeclaay yaa dowladda sharuucdeeda ku qasbaya dadka ilaa dowlad sharciyadeeda waa lagu shaqeeyaa waa ninkii ku qasbaya oo 4 sano ka soo shaqeynayay ninka la leeyahay hal la soo qabtay madaxiisa hal la keen war yaa ka shaqeynayay waxa noocaas waa xil dhibaanada wax jidadka laga cilinaayo sodon baabuurti ee xawaha ciidamada oo lagu keenay tuugmada lagu keenay cid walba soo tuugtay waxa jidadka loo gooynayayna waa xil dhibaanada war maxamed mursalo waa kula hadlaa saaxiibow meel xumaad Soomaali u waday adiga iyo 17 qofood adiguna ka noqo intay goor goor tahay mas'uuliyadaas qaybtaadi ka noqo adiga iyo wixii kula jooga intaas aan rabaa in hadalkayga ku soo gaban gabeeyo aad iyo aadan dhamaantiin idin kugu mahadcela generaalkii ay agtaagan ku wareejina waxaan leeyahay dadka xamarow yaan dagaal been la idin gelinin dagaal ma jiro kaliya waxaad u baahan tihiin sida xal shir kale oo fashal ka dhacday dawladnimada hadii la kala noqdo sharafkiina iyo xafadihiina ilaashada dawladnimadu waxay ku jirtaa wada ogol iyo isla ogol waa hal nin male dawladnimada dawladnimadu dadkay ka dhaxaysa hadii qof qaadato dawladnimo meeshaas kama jirto waa ina sharafkiina ilaashatiin aad iyo aad u mahadsantii بسم الله الرحمن الرحيم marka hore aan salaamo masuuliyiinta iyo xildhibaanadii iyo sanatarradii iyo walaalahaygii xalay qolkan aan ku fiirsanay iyagoo dhidisan oo shirka jaraa'id ku qabtay runtii garab istaagay xaqa walaal John Sargal oo ahaa general ah markuu arkay dalkaana meesha u socday war ka jooga inta baarlamaanka uu yimid qofkii ugu horeeyay la hadashay oo Sargal uu ahaa marka walaalahaygii iyaguna sharciyadaas iyo xaqaas iyo go'aankaas gacanta ku siiyay oo naga soo horeeyay
وانو ما هاد علينا بهذا الصحافة دا سيدو كلا سنة الرضا ايو رقا صاحب دا ايو وهل كان قلبته وذا شوك نشير كلنا اياغنا سيدو كلا نو ما هاد علينا ايا ايا دمان سراكيش عيدا مدو شوك وحان روائنا كهالو arinta halka maanta loo joogo waxa saadiq lagu arayaa lagu target gareynaa waxa weey kooxdi oo mursal hoggaaminayay doon ee wadankan qalqalka inay gelisaan ku tala galay ayaa saadiq yiraahday amanka amanka xil ka saaray wuxuu waxa aad sameeyneysaan wadanka amaan daray u keenaysaa waa intaas inta lagu daba joogaa waxa aad sameeyneysaan wadanka amaan daray u keenay dagaal sokay u keenay dhibaato ay u keenaysaa inaga la qabna dhamaanteen wixii ay sameeyeen oo farmaajana saxiixay saacada kadib oo sharci darrada ahaa oo waliba la yaabka ahaa baarlamaanka labada aqal ka kooban oo 17 September ansixiyay in doorasho leh doorasho dadban dalka laga qabto oo afisyoni toona loo fadhiyay inta kontan dhowr qof oo dumar u badan soo qaataan keenan mooshin isagii inuu ku hoggaamiyo qayb ka mid ah baarlamaanka baarlamaanka laba aqal ka kooban qayb ka mid ah ee yiri laba sanaan kordhin xishood darro iyo dictatorship iyo sharci la'aan iyo wali waxaan dhigi karnaa waali ninka ku talagalay Soomaaliyood ogtiin waxa ay soo martay oo maanta la joogo inuu isla soo taago inta saxiixo digri ama go'aan baarlamaan oo qalada oo been ah inuu sidii taram oo kale sida u taago oo adduunka iyo dadka iyo meediyada soo inuu saxiixay waxaan leenahay waxaad saxiixday wax adiga aad nafta adiga jiritaankaaga u daran ummada Soomaaliyeed jiritaankaaga u daran mana fuli kartid cid ka aqbalaysa ma jirto cidaad ku fuli kartaana ma jirto Soomaaliya doorasho la galaa 4 sano qof waliba oo Soomaaliye uu og yahay dalka ha joogo dibadda ha joogo meel waliba uu joogo Soomaaliya waxay u jeheystaa arin dimuqraasi ah doorasho la galaa 4 sanoba waa la is doortaa sidaas ama ku wareega haddaad doorashada sameey lahayd oo aduu aad ku soo noqon lahayd sidii shalay lagula shaqeeyaa lagula shaqeeylaa laakiin wadadiyad ka lunta wadaan soconayna waad qaada madaxweyne waqtigiisu dhamaaday waxaan kala rabaa inaan la hadlo saraakiisha ciidamada saraakiisha ciidamada haddii nimanka dhalinyarada ah ogaada haddaad qaadato amarro aan uu ku siiyo nin aan sharci ahayn aniga waxaan la baray taliyaha ciidanku ma amri karo ninka ciidanka adiga ku xukuma kuma amri kara hebel dil hebel waxa dilo maxkamad hebel waxa garaadka ka qaado maxkamad qofna kuma dhigi karto hebel soo qabo iyo hebel dil sharci la'aan waa inaad barataan saraakiile waa inaad barataan waxaad u shaqeysaan inay ummada Soomaaliyeed tahay ee aadna u shaqeyn haddaad ka bani u shaqeysaan shirkad uu leeyahay farmaajo hadda u shaqeysaan oo ka bani chon soo aada oo annagana soo aada oo cid walba soo aada haddaad dowlad iyo qaran Soomaaliyeed u shaqeysaana waxaan idin cadeynaynaa dariiqaasu amar aad ku qaadataan waa dariiq aan jirin adinkaa ku dambaabaysiin adinkaa beri laydinku taarjid garaynaa adinkaa maxkamad laydinku saari doona ninka sargaal ah oo ciidanta soo hoggaamiya soo aada xaafadaha dadkan u degan yihiin isagoon sharci haysan war xijaar amar ma bixi karo oo dagaal dad soo qabtay idan ma dhigi karo farmaasho ma bixi karo mid kale ma bixi karo waxaan idinka codsanaynaa xadiyiinna ku nagaada shan uu soo helinaa hadaa rabtaan John Hill waa haystaa ummadan xamar degan iyo dhammaanteena Hill waa garbihiisana taagan laakiin idinku ciidanimo xadiyiinna ku ekaada amar qalada ha qaadanina haqaadanina markii la yiraahdo meel hebel weerara ama cid hebel weerara ma weerarina dhaha xirka xariina jooga waxaan rabaa
waxaan idaacadda ka dhageystay madaxweynaha oo digriis saxay oo jan xilka ka qaaday garaadaha sharci ciidanaa jira lixdan iyo saddexdii la saxiixay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sharciga loo maray booliiskuna waxaa amendment lagu sameeyey 73-dii sargaal garaadda madaxweyne ka qaadi kara oo ciidamada ka dir kara ma jiro sargaal waxaa ka qaadi karaa maxkamad xukun ku rida xukunku waa inuu yahay mid qarannimada ka soo horjeeda waliba marka uu garaadaha weynaayo madaxweyne asaga waqtigii ka dhammaaday oo sideedii fowrwadi ka dhammaaday oo aan sharci haddana u marin ciidan aan soo marin u marin garaadihii aan ka qaaday hebel aan xilkii garaadihii ka qaaday xilkii aan ka qaaday wax walbaan ka qaaday sharci maaha madaxweynaad ogaataa farmaasho waxa aad ku dhawaaqday sharci maaha waa sharci darro aan cidna ka aqbalay john waa garab taaganahay saadiq john waan garab taaganahay waan la safanahay innaga dhanaa saadiq john ah haddaa shaqtiyo soo doontana innaga dhanaa na soo doonay nama soo doonay sida annagaa kugu imaanayna haddii alla yidhaah meeshaad kugu imaanayna haddaa saaqtiyo soo doonta waxaan rabaa inaan la hadlo dadka xamar degan oo logu oo la yiraahdo guryaha la duduminaya dabaqyaha lagu duminaya war dabaqyo wax lagu dumiya oo meesha ma yaallaan qol arkay maal dumaq duminaayo arkay dashiinka ugu weyn wax meesha yaalla waxba laydinka dumi maayo dagaal ka dhici maayo xamar haddii ilaahay eedmo markii dagaalka xamar lagu dumiyey annaga dhexdeena dulinay kuwa maanta wada safan oo garbaha saa isdilaayay maanta isdili maayaane waa mid dhammaantood waxayna ku midaysan yihiin soomaalinimada qarannimada dowladnimada difaaca dimuqraasiga iyo in xukunku uu ahaado mid marka sallays warto ciddii ku guulaysatana iyadoo ay xukunka qabsato oo laga dambeeyo markaa wax guri laydinka duminaa ma leh walwalkaa iska daaya kaliya deganaada haddii alla yidhaahna waddankan isbedelaa ka imaanaa farmaajo waxaan leenna warseenradii ku noqo haddii kale saaxiibkeen iska risayn garay 4 sano waa soo joogtay meel ceebeedna waad gaarsiisay bahashi shaatigaaga hadda ka nadiiso waxaa tara ummadda soomaaliyeedan u tanasulay waa talada ugu fiican ood maanta qaadan karta walaalayaal waa mahadsantihiin haddii alla yidhaahdo goobo badanaan soo booqan doonaa cabdicasiisaan u soconnaa fagaxaan u soconnaa ruwaayaan tegaynaa xarumaha o dhan aan ku wareegi doonaa haddii alla idmo haddana shiirka laan joognaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu